2012 markii Turkigu uu si aan caadi ahayn ugu firfircoonaaday arrinta Soomaaliya, dalal badan iyo hay'ado caalami ah oo arrintan ka carooday ayaa iyaguna soo galay. Ra'iisul Wasaaraha Ingiriiska David Cameron ayaa soo wacay ra'iisul wasaarihii xilligaas Tayyip Erdogan isagoo sheegay inuu doonayo inuu shir madaxeed Soomaaliya ku qabto Britain, wuxuuna soo jeediyey in si wada jir ah loo gudoomiyo. xanuun iyo qaliin uu maray ra'iisul wasaaraheena awgeed, aniga ayaa shirkaas ka qayb galay si aan Turkiga ugu matalo gudoomiye ku-xigeen ahaan. xusuus aad u xiiso badan, maalintii shirka ka horeysay, wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska William Hague wuxuu casho u sameeyey wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka muhiimka ah ee Afrika iyo Yurub. markii aan imid si aan cashadaas uga qayb galo kulan laba geesood ah kadib, mawduuca ugu weyn ee miiska laga hadlayay wuxuu ahaa aqoonsiga Somaliland. intaanan imaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska wuxuu ku boorinayay wasiiradii arrimaha dibadda ee joogay inay aqoonsadaan Somaliland, waxayna u muuqatay inuu si weyn ugu qanciyey. markii aan fariistay oo aan gartay mawduuca, waxaan idhi, anagoo isku dayayna inaan Soomaaliya xasilooni u keeno, maxaad u isku dayaysaan inaad kala qaybisaan? miyaydaan arkayn khataraha ay tani keeni karto? markaas wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa soo jeestay oo yidhi, Axmed, Somaliland hadda waa maamul dhidibada u taagay maamulkiisa madaxa bannaan muddo ku dhow 25 ilaa 30 sano. waxay leedahay golayaasheeda, waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay amni militari, mana jirto wax fal argagixiso ah oo ka dhaca Somaliland. si kale haddii loo dhigo, waxay muujisay awooddeeda ay isku maamusho. sidaa darteed, waxay u qalantaa inay madax bannaanaato. aniguna waxaan ku soo jeestay isagoo dhoola cadaynaya. waxaad u hadlaysaa si gaar ah, William, ayaan ku idhi. waxaan filayaa inaad berri aqoonsan doontaan Jamhuuriyadda Turkiga ee Waqooyiga Qubrus. isla markiiba qof walba oo meesha joogay wuu yaabay. dhegayso, ayaan idhi, Jamhuuriyadda Turkiga ee Waqooyiga Qubrus muddo ku dhow 40 sano, waxaa jiray golayaal ismaamula. waxaa jira doorashooyin, waxaa jira baarlamaan, waxaa jira dawlad, mana jiro hal dhacdo oo rabshad ah oo ka dhacda Waqooyiga Qubrus. maxaad u aqoonsan weydeen laakiin aad u aqoonsanaysaan Somaliland? sababtoo ah arrintiinu maaha inaad ixtiraamtaan Somaliland, waxaad kala qaybisaan waddamada aan ku habboonayn istiraatiijiyaddiina. kuwa ku habboona uma aqoonsanaysaan xaqa ay u leeyihiin aayo ka tashigooda. waxaan kaloo weydiiyey sababta aysan dawlad uga jirin Falastiin. dabcan, doodaas halkaas ayay ku dhammaatay. wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden Carl Bildt oo meesha joogay ayaa hadalka qaatay oo yidhi, mudane Davutoglu mar kale ayuu meeshii saxda ahayd ka hadlay. markaan ka soo baxay kulankaas, waxaan u sheegay mudane Kani, safiirkeennii Soomaaliya ee xilligaas, inuu kulan u qabanqaabiyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynihii xilligaas ee Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo kulanka ka soo qayb galay. maalintii